agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland ayaa la Cabdiraxmaan Ibraahim oo maanta wareysi gaar ah mar uu ku siinayay magaalada Boorama tarafisha ka Aerial ayaan goorayntii waxaan wax ka weydiinay waaxda uu mas-uulka ka yahay shaqada ay qabato waxaanu ku micneeyay agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta asaarta waxa weeyaan waa goobaha qadiimiga ah ee waddan walba ku faafay shaqaalaha soo qaadno dalka Turkiga Masar Itoobiya jaarkeenna dalka Kenya meelahan qadiimiga ee adduunku ilaashan wadamada horumaray ee qarniyo jiray ciise ka hor imika kore Soomaaliya waxa ku yaal qibleteenka intana islaam ka hor marka dhulkaasoo dhan in la tayeeyo oo maxaa ku lahaa goobihiin asaarta lagu faano adduunadan horumaray wuxuu ganacsigu ka soo galaa ama kharash ka soo galaa dadkan cadaanka ama ajaanibkan adduunka daafiyaha ku nool waa dad ixtiraama goobaha qadiimiga oo asaartooda ilaashada ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta waxaa kaloon wax ka weydiinay meelaha qadiimiga ku yaalla Soomaaliland iyo tirada ay dhan tahay waxna ku jawaabay horta goobaha bari ilaa galbeed ee jooga Soomaaliland goobo badan ba jira goobaha badan haddana waxaa dhowr qaybood baan u qaybinay qayb waa museum Soomaaliland museum la baa leedahay waa qayb lagu kaydiyo waxyaalihii qarniga ka hor jiray lacagii la isticmaali jiray lacagihii adalin baa yar qortooyadii soo maamushay madaxaantooda xilliyadooda boqol iyo lix iyo lixdan goobood qadiimi oo asaar ah gobol hawda mise gudaha Soomaaliland gobol hawda ilaa waxa weeyaan dhowr laata marka goobahaasna shaqaalaha jooga wasaaradda waxaa u gashaa hadda tayeyntii baa wadnaa sidoo kale agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland ayaa Cabdiraxmaan Ibraahim oo weeliyo xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkaasi Awdal ayaa waxay soo kormeeray goobaha qadiimiga ah oo ku yaalla magaaladaasi Boorama oo ka mid tahay Ol Amud halkaas oo ay ku urgelayaan ansaarta qadiimiga halkaasi ku duugan runtii saaka ay si emergency lagu sheegay safarkan oo dowladda Soomaaliya runtii safar uga gaasay waxaydku ku marayay Soomaaliland oo dhan shaad Facebook ka aragtay aniga ma tahay runtii bar saab karo ayru uga igna shaqadan waxaan u kurgalaynaa oon hadda ku suganahay waa Ol Amud waa dhulkeenii asaarta qadiimiga inaan bal soo wareysano sidee shaqaaluhu gobolku ay iga warbixiyeen waa dhul aad u dayacan oo dhagxaantii laga gurto marka waxaan ugu baaqaynaa cid walba maxaan ku dhahaa kuwan iskurugutayaasha ama dhagaxa gura inay goobaha dowladdu ay leedahay inay aanan maxaan ku dhahaa aynan hawl ka guri karin dhagxaan ka guri karin waxa weeyaan saaka hawl shaqo waxaan ugu soo baxnay magaaladii hore ee la oran jiray Ol Amud oo inu taaganahay imika meelihii ugu muhiimsanaa ee aasaarta aan wax ka sii taaban karno imika waxaanu taaganahay meel undergroundkaas oo aad wada arkaysaan ilaa intuu baaxadiisu ay sii qodan tahay oo u baahan in waxyaabo badan runtii laga qabto oo Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere telefishka Aerial magaalada Boorama.